إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا السجناتي حان ربا إنان لوذا جو شعبك تجمد قرعال تجمد قرعال أمان كذا الأمان والحقيقي عيد مذا دولة الفدرالك قيبه ذكر دون يو كو كلمة دوك أي حقيقي حان لا شعبك كريه نكسولابتا نقبوك يدحانتا يدباتتا aad waqti ku sugnaydeen oo dhibaatada ah ay idin keystay dadka aan maaragtay naxariista lahayn idin keysteen annaga ayaa u istaagnay alxamdulillaah waxaan idin leenahay si nabad ah gudihiina ugu soo laabta waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego nidaamka dowliga ah waa midka keliya ah ee ummadda teeqa waa midka cid walba ahi ay rabto inay nidaam dowliya ay hesho kulaytana ummadaani iyadoo degan oo nabad iyo haysato nimco intaba oo ilaahay ugu taaqa ayaa waxaa soo gaaray dad dowladdiid ah oo dhibaato u geystay waxa inaan marka mar aan ka dana suleynaho iisa jirinin waxaa waaye nidaamka dowladnimada ah iyo maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno barku iyo midkan dowliga ah nidaamkan dowliga ah oo aan ilaashanno waa aan ku dhaaranay inaan naftanada aan u hurno oo aan maaragtay dalkeena diinteena iyo dadkeenaba aan difaacanno waxaan rabnaa marka cid walba oo isku dayda inay amniga iyo deegaanka ka jira iyo dowladnimadaba ay kusoo duusho in aan tilaabo adag aan ka qaadno ayaan maaragtay go'aansanay maadaama aan u dhaaranay dalkeenna iyo dadkeenna waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo kana qeexo cid walba dhibaatadii bulshada reer qurcaal iyo ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda maaragtay ku timid cid walba nimankaas geystay kala shaqaynaysay ma aan ka harayno hadday afka taageertay iyo hadday cod ku taageertay iyo hadday maal ku taageertay iyo hadday awood ku taageertay gacanba ku taageertay insha allahu hadii ilaahay idno subxaanahu wa tacaala tilaabo adag ayaan ka qaadi doonaa mana aqbali doono in inta deegaankii dowladnimadii lagu soo duulay la joogo xaafadaha ama magaalada in la joogo oo maaragtay si nabada lagu joogo inay suurto gasho oo sidaas lagu fakaro mid aan aqbali doono ma ahan waa mid aan maaragtay tilaabo adag aan ka qaadayno insha allahu ciidamada ayaana ciidamada booliska ayaana si toos ah uga howlgeli doona magaalada gudaheeda iyo kuwa nabad sugita waxaanan maaragtay xaqiijin doonaa ammaanka waxaan si toos ah u howlgelinaa oonan cafinaynin dadka ka soo horjeeda dowladnimada ama dhibaateynaya haddii ay gudaha magaalada ku sugan yihiin iyo hadday taafiyeeda maaragtay magaalada maaragtay meelo ka baxsan ay ku dhumaalaysanayaanba waxaan kaloo rabaa inaan ciidamada khaymaha badan oo sharafta leh oo dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa galmudugba aan uga mahad celiyo guusha iyo khaymaha ay soo hooyeen iyo wacadkii dowladnimo oo ay mareen sida ay uga dhaweeyeen waxaan leeyahay mahadow in ka gaarto waxaan rabaa inaan iraahdo kale qodob kale shacabka ku nool degmadan qurceel waa dad aad u dhibaataysan waa dad aad u badan waxay maaragtay waqti tuurkaas ku jireen waxaan rabaa in ciidamadu sida ay u adeegayeen shacabkooda naftooda iyo dhiiggoodana ay ugu huraan inay shacabka u ilaaliyaan oo shacabka si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo waxay u dhimanayeen waa ayaga ay u soo dhaweeyaan haddii alla idmo waxaan kaloo ka rabaa inaysan xabad inaysan ridin oo magaalada taafaheeda iyo gudaheedaba wax xabad aysan ka dhicin maadaama dadku dad muddo xabado ka kor socota ay tahay oo dad iska wareersan ay yihiin inaan maaragtaan laga nixinin oon xabada lagu dul ridin ciidamada qaybahooda kala duwan ka codsanayaa haddii alla idmo ciidamada saraakiisha sida sharafta leh oo ay sameeyeen oo uga mahad celinaya oo magaalada daafaheeda ay u geeyeen waxaan rabaa markaa in aan u wada naxariisanno haddii alla idmo shacabka dadka waxaa ku jira dad waayeel ah
oo iska dhiigar iyo wax qabo hadii gudaha lagu soo celiyo qoryanka kor dhacaan maareegta halis ku imaan karto marka ciidamada hadii aan la idmo waan ogahay waxaad u dhimanaysaan waa shacabkiina Soomaaliyeed iyagaana yaalinaysaan inaad xabado aan laga dul ridin ma oo maareegtay qoryo xabado macna dara aan la ridin ciidamkana sidaas u baaqaya waxaan rabaa inaan ku soo kaabiyo hadii aan la idmo annaga insha Allahu waxaan mar walba u taaganahay inaan talkanaga iyo diintinada iyo shacabkanagaba aan difaacano waxaan rabaa marka inaan shacabka ugu baaqo inay ka fogaadaan sheekada malawaalka ah ee lagu qaraabanaya magaca Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ahlu Sunna wal Jamaaca ummadda dhan oo Islaamka ah ma ahan mid dadka ummadda lagu laayo ma ahan, waa inay ka fogaadaan. Waayo aniga hadda in la hadlayo Ahlu Sunna Jamaaca ahay ummadda Islaamka oo dhan Ahlu Sunna wal Jamaaca ah, marka shaqsi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac tan qaasa laga leeyahay oo tan gaara lagu gaaray oo haddana tan shaqsiyeed lagu fushanayo waay, mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taaganahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno ummadana aan ka badbaadino. Xaafiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo kashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay iyadana waxaan rajaynaynaa hadii aan la idmo in aan la xisaabtami doono wixii dowladdu lahayd ninka qaadana waxa asagu jeebkiisa oo maaragtay oo jeebkiisa ay ka go'an waaye, marka si sharciyan oo la xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xaafiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajaynaynaa hadii aan la idmo inayn cid kasto oo hawsha sameeydo waxaa nagala shaqaynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la xisaabtano idinka. Ma jirto saldhigan wax maxaabiis ah ee loogu yimid nimankii halkan yimid oo ummadda dhibaateeyey, ayaana maaragtay dadkii meeshaan ku xirnaayay oo ama tuugada ahay ama maaragtay gacan ku dhiglayaasha ahay oo maxkamaduhu xukumeen dhammaantood iyaga ayaa maaragtay meesha ka bixiyey. Marka insha Allahu cid walba qaladka shane waa mid aan looga hari doonin idinka Ilaahayna ayaga dhibka geystay iyo dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay maxkamad ka soo muuqdaan insha Allah.